xilibanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta kulan si wada jir ah ugu yeeshay magaalada Muqdisho waxaa loo gudbiyay hab raac lagu meel marinayo dib u eegista dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya oo laf dhabar u ah maamulka iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka waxaana hadal halkaas ka jeediyay gudoomiyaha gudiga dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xasan Awale Qeybdiid waxa uu baarlamaanka federaalka ka dalbaday kalfadhigan lixaad oo hadda meel dhaxmarayo in aan la xirin ilaa ay baarlamaanku dadka Soomaaliyeed u meel mariyaan dastuur ay ku qanacsan yihiin ama matala in aan maanta bisha 27 bisha November 2019 in aan maanta halkaan ku soo gudbino habraaca ansixinta qaraarka dastuurka ku meel gaarka ah shan iyo tobanka cutub ee dib u eegidda lagu sameynayo xildhibaanada sharafta leh waxaan rabaa wax yar inaan ka hormarsado inta aanan qaraarka uu noo ahrinayo xildhibaan walaalkay burhaan aadan intuusan noo ahrin wax yar baan rabaa hordhaca inaan ka hormariyo walaalyaal guddiga la socodku iyo hirgelinta dastuurka isagoo kaashanaya guddiga madaxa bannaan wuxuu soo qabtay hawl muhiima inkasta oo la kulmay caqabado joogta ah oo aad iyo aad u fara badan kuwaasoo iskugu jiray caqabado siyaasadeed kuwa farsamo iyo kuwa maaliyadeed intaba isugu jira guddigaas haddana wuxuu ku guulaystay inuu soo dhammaystiro waajibaadkii dastuurka uu xil saaray maantana uu idin soo hordhigay habraaca ansixinta qaraarka dastuurka gumeelgaarka 11 qodob ka kooban inuu maanta idin soo hordhigo haddaba caqabadaha maanta horyaal dastuurka waxaa ka mid ah oo ah baarlamaankan tobnaad horyaal waxaa ka mid ah kow isfaham la-aanta siyaasadeed ee ka dhaxaysa madaxda sare ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed waa hal caqabad ee baarlamaanka federaalka ee dastuurka horyaal weeye caqabada labaad waxaa ka mid ah la tashi la-aanta dastuurka ee bulshadii soomaaliyeedoo la rabay in la wada gaarsiiyo caqabada saddexaadna waxay noqonaysaa arrimaha maaliyadeed ee loo baahnaa in lagu gaarsiiyo dastuurku inuu ku howlgalo caqabada afraad waxay tahay muddo xileedka baarlamaankan tobnaad u hartay oo gebageba ah iyo shaqada la rabo in la qabto oo ah mid aad iyo aad aan isdaboolayn ah caqabada shanaad waxay ahayd mid la daaweeyo laga soo gudbay oo daawadeedii la helo ahayd khilaafkii labada aqal golaha shacabka iyo aqalka sare oo ayada daawadeedii la helo ilaahayna soo dhaafiyey oo aan rabno inaan madaxda guddoonka labada gole iyo labada goleba inaan idhaahdo mudane guddoomiyaal hambal yahay in raba inaan idin idhaahdo mudaneyaal marwooyi baarlamaanadii soomaaliya haddaan galaal wax yar u eegno soo maray saddexdii meel kale intaana aadin saddexdii baarlamaan oo ugu dambaysay baarlamaankii siddeedaad waxbaa lagu xasuustaa baarlamaankii sagaalaadna waxbaa lagu xasuustaa baarlamaanka tobnaadna waa midka maanta halkaan u fadhina baarlamaankii siddeedaad waxaa lagu xasuustaa markii xukuumaddii jirtay oo ku meel gaarka ahayd xilligii ay gashay heshiis muxuu ahaa axdigii u ay gashay ahaa badda ay la gashay dalka Kenya in baarlamaankii siddeedaad inuu badbaadiyey oo ka hor yimid heshiiskaas ahaa is-afgaradka oo baarlamaankii inay badbaadiyeen waxaan garan karaa goobjoog baan ahaa inay taliyihii booliiska ahaa xilligaas inay
badbaadiyeen heshiiskaas waxaan ka oran karayaa waa waxay ahayd waxaan ku xasuustaa aniga qof ahaan baarlamaankii sagaalaad oo isagu ahaa xukuumaddii aan ku meelgaarka ahayn oo uu hogaaminayay muxuu ahaa baarlamaankii mudane jawaari oo laga sugayay inay dastuurkii ku meelgaarka ahaa inay ka gudbiso maaragtay ku meelgaarnimada way ka gudbin weyday laakiin maadaama khabiir soomaaliyeed uu ahaa aqoonyahana wuxuu helay inuu keeno farsamadii qaraarkii baarlamaanka tobnaad inuu u soo gudbiyo si sharciya si aan dalku baakub ugu dhicin oo tasuurlaan ugu dhicin inuu si sharciya baarlamaanka tobnaad loo soo gudbiyo oo la yidhaahdo asagaa dhammaystirahaya aad iyo aad waxay ahayd xirfad farsamo mudan xusuusteeda ay ahayd waxaan qabaa waa arrin xusuus mudan markuu arkay waagii inuu ku baryey inuu ka baxay xuduud inuu helay jawaari waana arrin xusuus taariikhiya mudan waxaan rabaa waxaa ii soo haray baarlamaankii tobnaad oo lix bilood u hartay julaay 2020 oo lix bilood ka harsan tahay marka diseembar laga saaro iyo waxaa is hor yaal walaalayaal mudanayaal marwooyin baarlamaanka sharafta leh gabdha iyo wiilalba waxaana hor yaal dastuurkii halkan laba arrimood baana hor yaal guddoonku raallaha iga ahaa hadday aan ka hadlo waxyaabaha inaadinku sugay waxaana hor yaal laba arrimood baana hor yaal labada arrimood waxay tahay in baarlamaanka soomaaliya baarlamaanka tobnaad inuu ku guulaysto inuu soomaaliya ka bixiyo ku meelgaarnimada oo uu ka bixiyo ku meelgaarnimada oo dalka dastuur dhammaystiran inuu dalka u sameeyo oo uu helo sharaf iyo karaamo iyo cisi shacbiga soomaaliyeedna uu ku yeesho annaguna aanu intayadan aanu taariikh ku yeelanno inuu helo bilad iyo baag dahaban aan ummadda aan ka galno iyo haddii aan ka gali weyno waxa ku xigaa waxay tahay hadda waxa aan galayno waa loog yahay waa buugga waa dhinaca kaa ka gelaynaa marka sayse sidaas noogu dhicin maadaama aan ahay guddoomiyihii guddigan loo xil saaray hawsha ayada ninka ugu natiijo xun anigu inuu noqdo ma rabo anigu ma rabo inaan noqdo waxaan soo jeedinayaa oo walaalahayga guddoonka u soo jeedinayaa inta aan buunku nagu dhicin waxaan baarlamaanka soomaaliyeed u soo jeedinayaa shacbiga soomaaliyeedna aan maqashiinayaa kalfadhiga halkan lixaad inaan la xirin ilaa shacbiga soomaaliyeed dastuur uu waafaqsan yahay loo ansixiyo inaan la xirin oo ilaa uu dhammaado halkan dastuur laga ansixiyo inaan la xirin yacni inaan la xirin ilaa dastuur halkan lagu ansixiyo haddii kale maalin walba waxaan ku jiraynaa dastuur doorasho dadban doorasho jiifta mid istaagan mid tuur leh mid qalloocan mid fadhida mid jiifta ayaa nagu jirayaa jarnaal senator cabdi xasan cawaale qeybdiid guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya ayuu kaasi ah saaxiibyaal sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya cabdiweli sheekh ibraahim muudi oo kulankii maanta ee labada gole ee baarlamaanka ka hadla ayaa sheegay in aqalka sare dhismahoodu uusan waafaqsanayn dastuurka dalka u yaala waxaan rabaa inaan idhaahdo saaxiibaday waxay soo qoreen qodob dhahaayo yacnii in laga heshiiyo siyaasadda
kaasaan rabaa inaan aan ku laabto kaasaan rabaa inaan aan ku laabto waana qodobka shanaad waa wada xajoon siyaasadeed meeshaan u socdo dad badan waa fahmayaan maanta golaha marka la fiiriyo heyabada iyo quruxda ka muuqato wax cajiib ah waay aaday u qurux badan tahay waxaan rabaa marka heyabadaas golayaasha in la ilaaliyo muhiim waay wadajirkooda in la ilaaliyo muhiim waay khilaafka dhexdooda in la ilaaliyo muhiim waay golo kastaba midnimadaasaana meel lagu gaari kara xilliyadaan oo kale marka la gaaro waa garan jirnay dowladihii hore golayaasha waxbaa dhexgeli jiray hadda si noogu muuqatona timid ka duwan aanu agnaase karaamadii iyo sharafteena u ilaashanno bulshada aan wakiilka kanaana ay u arkaan dad mathela inaan nahay waxaan rabaa inaan idhaahdo wada xaajoodka siyaasadeed saaxiibadayna hore baa uu sheegay guddiga meelaan rabaa inaan iftiimiyo meeshaan aan rabay iftiimiyo waxa weeye soomaali waa dagaalantay dhibaa soo dhex maray laba kun ayay dib u soo noqotay shirkii carabka laga soo bilaabo adduuna nooma gurmanin markaas cusmaan cali cumar geelle khayr allah siiyo ayaa gogol soomaaliya u dhigay halkaasay ka soo bilaabantay dowladnimada maanta ay joogo intaasay isa soo bedelaysa maantana waxaan u soconnaa maadaama maanta meel fiican aan joogno waxa dambe aan u soconno dadka la raba inay hagaan hagaajiyaan inta meesha fadhida inta naga maqanno waxbaa lagu soo heshiiyey shalay wixii shalay lagu soo heshiiyey ma ahayn wax soomaali intay meel wada fadhiisatay geed wada fadhiisatay la xaajooday ma ah waxa usu keenay waa qaanuun la sameeyey oo isbabedel badan soo sameeyey qaanuunidii lasoo sameeyey isbabedelka ah maanta kaloo bedelay kana maanta yaalla waxaan rabaa marka kana hadda usuukayn haaya oon ku wada joognaa ma ogi beel meel la fadhiisato ku soo heshiisa ma jirto marka kana u baahan in la ilaaliyo waxaan rabaa marar badan waxaan maqli jiray meelaan u leexanaya saaxiibada golaha aqalka sare ani in badan ay iga sheegan jireen waa ogahay inay iga sheegan jireen waxay iga sheegan jireen maanta inaan u sheega rabaa iyagoo fadhi macal guddoonkooda adinkana goobjoogaad ka tihiin waxaan ka hadlaana adinka laftiina qaybaa ka tihiin waxaan rabaa waxbaa lasoo qaybsaday golaha shacabka saa u qaybsanna waa taqaani nin walba intuu leeyahay waa garana waa lagu soo heshiiyey wuxuu ahaa waxaa la yidhi xaq ma ahe waa xal tii aan ogolaanay oon ku joognaa waa ogolna waa soomaali meel ha gaarto cid istirisay ma leh cid iga badan iyo cid iga yar anima kala garanaayo ayada lafteedoon arkaayayaan haddana ogolaanay in sidaas lagu wada socdo si meel soomaali u gaarto hadda maanta waxaan joognaa meel fiican meeshaas inaan ka sii qaadno annagaana looga baahan waxaan rabaa golaha aqalka sare qaabka uu ku dhisan yahay iyo qaabka loo qaybsaday waayo aniga waxaan dhaliila ee ma ahan asxaabtii golaha ma ahayn haddii dastuurkaas lagu soo heshiiyey kumeelgaarka ah oo aan ku dhisan nahay golaha muxuu ku dhisan yahay hadda waxaan ka hadli rano oon ka doodi rano dastuurka waa dastuurkii aan ka doodayno ayaa waxaan rabaa marka ma waafaqsan yahay qaabka golaha uu ku dhisan yahay article 72 markaad akhrisiin wuxuu dhigayaa 18 gobol in wax loo qaybsado kuma dhisna 18 gobol in wax lagu qaybsado qodobka ma waafaqsan siduu dhisan yahay farqooyinkiisa ba iyo ta markaad akhrisana kuma dhisno golaha siduu u dhisan yahay waxaan ku heshiinay waxay ahayd wuxuu kan ku dhisan yahay inaan wax ku qaybsano tirooyinka hadda golaha shacabka dastuurka ma qoraayo guud ahaan 275 uu leeyahay
لكن جنتلمان اجريمنت لا قال يا جروال قراني والبحث لما كان صاحبته ولا سو حدلي واو شيغاي ارتكال 72 ان لو سو دري اد مش ود هادلك اد سو جليسان افرت قودو وكله وحو كهضيا طلب وحو قيحيا او وقيب سدا ريسو شيرين قيبسي دخل دقاله دلك واتسو هذا الشيء كاس واحد قيب سوا كان قالوا وحاوي ابته هذا السين اولها الدوله دحي دوله الفدرال سي وحو قيبسن لهاد هذا الشيء ارتكال 54 كان قالنا واحد هذا الشيء بقول لباتن دقاله ماليه سياسي دي غود ماليه لبد دوله غوليه دي دوله كما يدان حدين ارتكال 72 سياسه دقاله لابت هذا الشيء يا ود قيبسي كله واي او هذا وايسن غلاها اقل كسره قيد سيدي وحو قيبسي ما هو سو در وايسن ما لغي شي كاس سياسه لو قيبي ما تدقي فديو بانت وح قيبسنه وح قلقاتك صافوا تدقي فديه وح قلقاتن انا يوش انا يوش وانا يوش بس هو شفت يا وكيلي قال ماشي جوي فديه هذا ادي وكيلي اهد مجرته قال لي جوتي ايهم با قلقاتن وعرف امرك ارتكال 72 وان لو سو درا دودان انت لا سو غليوا وان لا سو غليا ارتكال 72 وان انت لو سو درا مامول غوبله لو ما قيبسن ادي مامول غوبله لو قيبسدي سود ويست 8 الى انا سود ويست انك سو جيدا بل هدي لو قيبسد هل حبان كوليه مد لباد كملي كنتني افر قيبيه شامبيرو افرت بيلود او دد دليله waxay qaatay 12 ay lahayd baxoog wax ku qaateen aniga lixan kulaha hal xabaan kulaha cadaaladdaas maad hadu fadhiideen inaad itiraahdaan dastuur laga shaqeynaa Soomaaliya horumartina qaadaan waxa la ogolaan kara ma waxa waaye waxaan rabaa hadii la rabo cadaalad Soomaalina waxa dumiyey cadaalad rabo saaxib joojo ma sintee Soomaaliya waxa inta dhigay cadaalad rawa ne wax qaba qaayli mid baahan waa lagu istaagaa gudan ugu doomiye waxaan codsanayaa qodobkan article 72 ee lagu soo daro ka hadalka ka wada haajoodka siyaasadda hadda la jeega inuu soo daro anaga waxaanna Soomaaliye inay midoodo wada jir wax la qaybsado laakiin hadii la rabo saan aniga rabaan yeelana adiga saad rabtaa shaqo kuma lihid hadii lagu mooday joogi kare waxaan rabaa sida sheegaysan dastuurku ku soo qoro point 5 kuraasta ay leedahay dastuurku ku soo qoro intaas ay leeyihiin cid kale uma tartami karto soo dhaha aan ogaan waxa waaye qodobka aan rabin aan u istaagay kaas waa Soomaaliye dadku ma ahay wax la garan waayo dadku wax waa garanaya waxaan waa u jeedaa